xilli muddooyinkii u dambeeyey ba dowlad goboleedka Puntland ay wadeen olole ballaaran oo lagula dagaalamayay ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha khamriga ayaa waxaa saraakiisha laamaha amniga Puntland ay ku burburiyeen meel fagaara khamri tiradiisa ay ku sheegeen 100 dhalo kuwa oo lagu soo qabtay howlgalla ciidamadu ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Madasha lagu burburinayo khamrigan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay taliyaha saldhiga dhexe ee gobolka mudug ee Puntland, Ayax Maxamuud Aadan. Waxaanu qaybta booliska dhexdeeda isugu nimid inaanu ku burburino khamri 100 xabo ah oo xukunkooda horey u dhacay, dadkii wadeena ay jeelka jireen xukunkooda horey u dhacay, xafiiska xeer ilaalinta iyo booliska ay halkan maanta isugu yimaadeen. Waxaas waa khamri, waa dhibaato, waa wax waddanka hadda lagu aafeeyey. Waxaan kaliya oon maanta sheegayaa waxaanu qabanaynaa khamridan muddo dheer, hal waxbaanu ka tegaynay aana marna ku darin. Waxaanu ka tegaynay gurigii aanu ka soo qabanno hadda ka bacdi, guriga aan khamri ka soo qabanno hadda ka bacdi, sida gaadiidka iyo qoryaha loola wareego baa dowladdu la wareegaysaa. Dhinaca kale, xilaliyaha gobolka mudug Cabdifitaax Ismaan Aadan ayaa isna sheegay in Puntland ay go'aanno culus ka soo saartay ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha khamriga. Waxaa maanta halkan lagu burburinayaa khamri, khamridaasoo lagu soo qabtay eedaysanayaal. Eedaysanayaashaasna horgeeyay sharciga, ayna yihiin xukumanayaal sharciga la horgeeyey. Sidaa daraaddeed, sidaad ogtihiinba, dowladdu waxay ka soo saartay xeer adag oo lagu dabarjarayo mukhaadaraadka, laguna la dagaalayo qof walba oo lagu qabto uu marayo ciqaab adag oo sharciga waafaqsan. Sidaa daraaddeed, waxaan rabaa inaan halkan faro booliska, waana amraynaa inay magaalada ka howlgalaan soona qabtaan guri kasta oo lagu cabo maandooriyaha lagu isticmaalo, guri kasta oo lagu helo in lagu gado maandooriyaha, iyo guri kasta oo istoor u ah ama kayd u ah maandooriyaha, in sharciga la horkeeni doono. Dhammaanna lala wareegi doono ciqaabta ugu adag oo sharcigu dhigayana la geyn doono, hadduu la yiraahdo la marin doono. Sidoo kale, waxaan rabaa inaan digniin u diro saraakiisha ciidamada, waan uga digayno qof kasta ama jeneraal ha ahaado ama korneel ha ahaado ama dabla ha ahaado, sarkaal kasta ama ciidan kasta oo lagu helo isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha, in sharciga la horkeeni doono lana ciqaabi doono. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.